madaxweynaha dalkaasi Tigray Recep Tayyip Erdogan ayaa Israa'il ku yidhiin inay colaad ka horinayso bariga dhexe. Mr. Erdogan oo faala ka bixiyay duqeymihii ugu dambeeyay ee Israa'il ka geysatay saldhigii ay Iran ku leedahay gudaha dalka Suuriya, Israa'il ayaa sheegtay inay weerarkan kaga falcelinayaan weerar gantaal oo Iran ay ku qaaday ciidamada ku sugan Golan Heights-ka. Balse Mr. Erdogan oo la hadlay warbaahinta ayaa cambaareeyay dhacdooyinka, waxaana uu sheegay in Israa'il ay si joogto ah cabsi ugu abuuray gobolka bariga dhexe. Madaxweynaha ayaa su'aal geliyay in dhacdooyinkani ay faraha ka bixi karaan, isagoo sheegay inay tahay su'aal meesha ku jirta. Waxa uu sheegay in Israa'il Suuriya ku riday in ka badan 50 gantaal, sababtuna ay tahay kicin dagaalka qarxa gobolkaasi. Waxa uu intaasi ku daray in Israa'il ay si joogto ah u cabsi gelinayso gobolka bariga dhexe. Waa tallaabo kale, ayuu yidhi, oo loo qaaday dhanka argagixisanimada, loomana dulqaadan karo falalka caynkana. Waxa uu isweydiiyey sababta Israa'il ay u adeegsatay gantaalahani iyo waxa uu yahay hadafka ay rabaan inay ka gaadhaan. Waxa uu sheegay in sheekada Israa'il ee ah in Iran ay weerar ku soo qaaday buuraha Golan Heights-ka ay tahay xog aan la isku halleyn karin, isaguna uusan waxba ka ogeyn. Iranna waa beenisay arrintaasi, isagoo arrintaasi ka hadlaya madaxweyne Erdogan. Waxa uu yidhi, Iran waxay leedahay arrintan waxba kama jiraan, inaan hal dhinac weerarkada qaadana waxay noqonaysaa khalad. Waxaan la hadlay madaxweynaha Iran Xasan Ruhani, mana aag yaalayeen dhacdooyinka noocan ah. Sidaasi darteed, sax ma ahan inaad hoos u degto. Tallaabooyinka ku aadan dhanka nabadda ayaa loo baahan yahay in si degdeg ah loo qaado. Haddiise aan sidaasi la yeelin, mustaqbalka bariga dhexe waxa uu gelayaa dhibaato hor leh. Waa inaan xal u helnaa xaaladda taagan. Dalalka reer galbeedka waxa looga baahan yahay inay dib u eegaan habdhaqankooda ku aadan gobolka, gaar ahaana Suuriya. Waxaan ka walaacsanahay howlgallada laga fulinayo gobolka bariga dhexe, gaar ahaana Maraykanka iyo Britain, Jarmalka iyo dalal kale, taasi oo xaaladda uga sii dari karta. Ismi Maxamed Abakoor, Badcast 24 TV, magaalada Hargeysa.